ntwanagsan daawadiyaal kuna soo dhawaada barnamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladda itoobiya oo markaan ka soo dartay war kale oo la yaab lehna ka soo saartay madax bannaanida dhuleed ee soomaaliya xili ay sheegtay in qeyb iyo dhulka badda soomaaliya ah ay xoog ku qaadan doonto iyo heshiiskii ay la gashay somalilan oo ay si degdeg ah u dhaqangelinayso war-saxaafadeed kale oo ka soo baxay xafiiska raiisul wasaaraha itoobiya abi axmed kaas oo si weyn ummadda soomaaliyeed ay u dhibsadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha allah wafdi culus oo ka socda dowladda masar oo gaalay dalka eritariya iyo heshiis militeri oo saddex geesood ah oo ay ku dhawaaqayaan dhowaan soomaaliya masar iyo eritariya haddaba heshiiskaas saameyn intee la eg ayuu u geysan doonaa etoobiya dowladda shiinaha waxa ay si adag u garab istaagtay madax banaanida soomaaliya iyado oo ka hor timid qorshaha guracan ee itoobiya ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mida biyaha soomaaliya iyo shiinaha oo wacad ku maray in uu difaacayo soomaaliya wararkeena kale waxaa ka mid a jabuuti oo cilaamiso iyaduna shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka igaaad shirkaas oo ka dhan a xadgudubka etoobiya kula kacday soomaaliya iyo wadanka uu ka dhacayo shirka oo la shaaciyey iyo madaxweyne saciidani oo halkiisii kasii anbaqaaday dagaalkii kala dhexeeye dowladda federaalka kadib markii uu soo saaray bayaan culus oo ka dhan a

eeisla markaana ay isku dayayaan in ay ka dhabeeyaan heshiiskii ay galeen iyadoo dhinaca kale dowlada federaalk soomaaliya ay wado dadaalo xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah hadaba maxay soo saartay xalayto intii aanan ogeyn dowladda etoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku wajahaan qaadashada badda soomaaliya xili mucaarado xoogan uu la kulmayo heshiiska uu abiy axmed la saxiixday madaxweynaha maamulka somalilan muuse beexib lataliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha etoobiya redwan xuseen ayaa sheegay in markii etoobiya ay samaynaysay biyoxireenka webiga niil ee loo yaqaano g e r d ay sidoo kale la kulantay hanjabaado iyo cabsi-gelin aad iyo aad u xogana oo aysan dheg jalaq u siin sidaas oo kalena ay ku qaadan doonto badda soomaaliya iyada oo aanan dheg jalaq u siin doonin hadallada iyo wararka isisoo taraya kuma aynan guulaysan biyixireenka dib u curashada iyada oo na loo sacabtumayo balse iyada oo meelo dhow iyo fogba na looga soo dirayo hanjabaado iyo cabsi-gelin ah. cir no iyo dhul ah iyo annaga oo iska caabinnay dhammaan cadaadisyo noucyo kala duwan ah albaabka baddana sidaas oo kale ayuu noqon doonaa ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee markaasi ra'iisul wasaaraha etoobiya arintan oo halisteeda leh isla markaana xaaladda kaga sii daraysa balse redwan ayaa hilmaamsan farqiga u dhexeeya webiga niil iyo badda soomaaliya oo ah in niil uu dhex maro dhulka etoobiya badda soomaaliyana ay tahay mid markaasi edal madax bannaan ku taala si kastaba hadalka ridwaan xuseen ayaa cadayn buuxda u ah in tallaabada uu qaaday abiy axmed ay tahay mid aan kaftan iyo cayaar ahayn oo ay ka go'an tahay in uu xoog ku qaato badda soomaaliya isagoooo aqoonsi been ah ku maaweelinaya maamulka qar iska tuurnimada sameeyey ee soomaalida aadka u neceb ee somalilan la magac baxay is-afgaradka dhex mara etoobiya iyo somalilan ayay somaliland sheegtay in ay aqoonsi uga helayso etoobiya taas bedelkeedana ay dhul dhan labaatan kilomiter oo bad ah rns ka kiraynayso ma ahane ay siinayso etoobiabalsetia ayaan weli xaqiijin in ay aqoonsan doonto somaliland balse waxay sheegtay in marka ay badda hesho kadib ay markaasi e, darsi doonto arinta aqoonsiga taas oo cadeyn u ah in muuse biixi uu macno la'aan ku saxiixay badda itoobiya ayaa raadinaysa halka bad e, iyo sidoo kale deked iyo saldhig ciidan ay ka sameysato balse waxay dooneysaa dhul soomaaliya kamid ah oo ka soo baxa xuduudda etoobiya oo ku xiran ilaa badda oo ay qaadato si ay uga baxdo badla'aanta dowladda iyo shacabka soomaaliya ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in taako kamid a dhulka soomaaliya ay qaadato ethoobia oo ay ka xigaan dagaal iyo markaasi ee dhimasho aad iyo aad u xoogan w hagaag dhinaca kale magaalada casmara ee waddanka eritria waxaa gaaray saacadihii u dambeeyey ee xaleyto wasiirka arimaha dibaddah ee wadanka masar wasiirka ayaa waxa uu la kulmaya madaxweynaha eritria isaga oo markaa gaarsiin doona dhambaal culus oo uu ka wado madaxwenaha wadanka masar cabdulfatax alsisi dhowaan waxa magaalada casmare ka yimid madaxwenaha jamuyadda fderaalka somaalia xasan sheh maxamuud oo la filao isaguna in uusii gudbo magaalada kaahira ee wadanka masar wxaala fila dhowaan in uu markaasi dhaco heshiis culus oo dhinaca militriga a oo ay yeeshaan somalia eritra iyo sidoo kale masar esiikaas waxa uu dhibaato xoogle ku yahay ee etoobia oo la doonayo in markaasi looga cabaajiyo islamarkaana ay ka digtoonaato in aysan ku xadgudbi karin wadamada dariska w hagaag dhinaca kale hadii aanu eegno dowladda shiinaha waxa ay si adag markaasi iyadu uga hor timid tallaabada heshiiska ebeenta ah ee etobiya iyo somaliland ay markaasi gaareen shiinaha mowqifkiisa si adag ayuu u cadeeyey waxa uuna sheegay in uu difaaci doono soomaaliya dowladda shiinaha markii ugu horeysay ayay ka hadashay damaca dowladda itoobiya ee baddacas waxa ay taageertay dowladda federaalk soomaaliya iyado oo luuqad adag kula hadashay somalilan sheegtayna inay ilaalineyso mabadida amaba in ay tahay inay ilaaliso mabaadiida axdiga qaramada midoobey sidoo kae sinuhu waxa uu sheegay in somalilan ay qeyb ka tahay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummada soomaaliyeed iinaa ayaa ugu baaqay etobia ina ilaaliso xasiloonida gobolka islamarkaana ay ka digtoonaato wax kastaoo keeni kara in xaaladu amarasasi daro sidaaad la socotaan dowlada shiinaha waxaa xurguf adagi ay kala dhexeysa somaliland maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ay markaasi iinhu didayiiin in ka goaan ay taiwanlayiao sid aliwaa mid kami saiibada dhow ee soomaaliya isago oo rajeynaa in saldig mltr laga siiyo magaalada muqdisho ee caasimada soomalia banaamijkeena ayaad la socotaan wararkan ayaanu weli ku gudajirna markaanajbtiayaasoo adaaymadaha wadka jabuuti macil cumar gele oo sidoo kal a gudoomiyaha urur goboleedka igad ayaa ku baaqay in shir degdeg ah oo aanan caadi ahayn isla markaana looga hadlayo damaca guracan ee etoobia iyo jawaabta a ka bixisa soomaaliya ururka u markaasi qabanayo maalmaha soo socda shirkan oo ka dhici doono ied otoaka bishan dalka uganda ayaa looga jawaabaya baaqii soomaaliya ee ahaa in wadamada igaad kulan ay ka yeesaan damaca etobia dowlada somaalia waxaay doodeeda markaas ku jirtay in talaabada ay qaada etobia ay kasoo horjeedo shuruucda igaad iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka dowladda jabuuti ayaa u muuqata inay door firfircoon ka qaadanayso markaan sidii loo dejin lahaa xiisada soomaaliya iyo etoobiya oo xubno muhiim ka ah amaba iyaguo xubno muhiima ay ka yihiin ururkan igaad la yiraahdo dowladda soomaaliya ayaa diblomaasiyadda uga adkaaneysa etoobiya waxa ayna dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen itoobiya damacan guracan ee badda soomaaliya ay ku dooneyso xukuumadda adis ababa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu saacadihii u dambeeyey ee markaa la kulmayey diblomaasiyiin iyo markaa danjirayaal ecaalami ah kuwaas oo uu kala hadlayay xiisadan iyo sida ay tahay in markaasi looga fiirsado tallaabooyinka aadka uga hor imaanaya axdiga caalamiga ah ee ay markaasi qaadayso emarka e etoia waaadna modaa in dadaaladu ay yihiin kuwo markaasi si aad ah eugu dhow guusha ugu dambeyntiina e eh, madaxweynaha dib loo doortay ee eh, maamulka puntland siciid cabdulahi deni ayaa waxa uu halkiisa ka sii anbaqaadayaa eh, dagaalkii dowladda federaalka waxa uu soo saaray xalayto war-saxaafadeed ee markaasi ee eh, ka dhannaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud qoraalkan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid eh, si aada kaga gedisan dhammaan qoraaladii hore

arinta yaab kale ayaa ah in deni iyo madaxdii hore ee puntland uu weli u muuqdo khilaafka puntland kala dhexeeya dowladda soomaaliya balse aysan wax ereya ka dhihin arinta maanta ugu muhiimsan soomaaliya ee ah damaca ee etobia ku dooneyso in ay ku boobto qeyb ka mid a dhulka iyo e badda soomaaliya guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal wararkeedii intaas ayaynooga dhan yihiin intaanu markal kulmi doonno sidaas